بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طب ديال ملك سود دولة دعالة دكا جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرامج غارة اون مانتا رنتي عن كاقهل دونو دور الرموت او ادي اد مهيموة برامج كان وحان نكوفا قيد دونا غسرقة اي ديسانيان ومدى قد بوسي غسرقة سوال لغا دي سيو مغالة دا جيك جيغا سومالي ستيت محالو دي سيا قبر غسرقة سي بحيتها باهيدة يا كفا ايدي waayo cid doonaysa inay dhisto arrimaha ayaan runtii falanqayn doonaa iyo kuwa kale oo aad fara badan iyo taariikh hawlahaas ay ku laran bal qadar yar dabadeed aan isku soo noqono inta ayaan ku ekisiinaynaa qadarkaasi eleli wambe waan ku soo noqon doonaa sidaan hore u sheegay run ahaantii anigoo oo idamka haysto guddida sare ee qabanqaabinaysa dhismaha gurigan weyn ee laga yagleelayo magaalada jigjiga ee xarunta u ah ummadda soomaaliyeed waxaan doonayaa in aan idinla wadaago dhowr arrimood oo runtii aad iyo aad muhiim u ah golaha ama hay-adda loo yaqaano ugaas raalli aho oo arrintan gacanta ku haysa ayaanu kala kaashanay in aynu bulshada la wadaagno arrintaasi iyo waxa ay daaran tahay kow maxay tahay waxaan ka hadli doonaa yaa loo dhisayaa maxaase lagu qaban doonaa gurigan dad badan runtii waxay aad iyo aad ugu hadlayaan gurigan in loo dhisi doono ugaaska guud ee beelaha gadabursi ugaas cabdirashiid ugaas roble ugaas doodi laakiin sidaa maaha ugaasku guri waa uu ku leeyahay jigjiga iminkaba qurbaha uu degan yahayna guri waa uu ku leeyahay baahida gurigan loo dhisayana waa mid 12 jilib ay ka kooban yihiin beelaha gadabursi u noqon doonto saldhig saldhiggaasi maxaa lagu qaban doonaa bulsho walba oo dunidan guudkeeda ku nool waxay leedahay dhaqan iyo caadooyin iyo nidaam ay isu agaasimaan agaasinkaasi kama soo haro hoggaanka hoggaankuna waa inuu mar walba leeyahay xarun laga agaasimo laga maamulo laga maareeyo bulshada la doonayo in la jara bixiyo ama loo layliyo waxaan la doonayay in lagu habo halkaasi ayaan markaa dul istaagi doonaa ummaddani kadib jabkii weynaa ee ku dhacay 1500 gabagabadeedii wixii ka dambeeyey dhibaatooyin badan iyo diihaal iyo caalwaa nololeed ayay la daris ahayen ama la jaal ahaayeen waxaa ku dhacay firxad aad u ballaaran firxadkaasi oo isugu jira mid ay bulshadaasi in badan ku kala baxsheen geeska afrika bartamaha afrika ilaa iyo qayb ka mid a waqooyiga afrika firxadkaasi waxaan ka soo qaadan karaynaa bulshooyinkii u firxaday gobollada maanta loo yaqaano bariga ee soomaaliya gobollada dhexe ee soomaaliya gobollada maanta koonfur galbeed loo yaqaan jubbooyinka ilaa iyo nfd meesha la yihahdo diif iyo bangal firxadkaasi waxa uu sababay in bulsho badan ay ka hayaanto deegaankaasi ama jiidyaalka dadkii ahaa ee jiidaha colaadda abisiniinta laga soo lalaba ay yaalleen arrintaasi markaa waxay sababtay in la sameeyo si laysaga caabiyo duulaanadaasi mar walba ay abisiniin soo lalabayeen ina yoolka u ahaayeen bulshooyinkii la oran jiray halgansoorka waxaa la sameeyey xarumo loo yaqaanay 7 xarumood xarumadaasi waxaa lagu kala magacaabi jiray 4 jiho iyo 3 qarsoon 4 jiho waxay kala ahaayeen xarumahaasi magacdooda aagga bari aagga galbeed aagga waqooyi iyo aagga koonfureed waa Westgate,
east gate iyo north gate iyo south gate xarun walbana waxa ay lahayd xeer beegti abanduule iyo ciidamo u gooni oo halka fadhiya oo hadba duulanka marka uu yimaado halkaasii ka soo roqansada waxa jira saddex qarsoona oo laba gubanka ku yaalay dhulka xeebaha iyo mid oogada sare ku taalay todobaadasi xarumood mid walba waxa uu qaban jiray baaxadda ciidanka joogay magacii dhabta ah uu lahaa qaybaha dambe ayaan ku soo sheegi doonaa halka marka bulshadaasi loo agaasimay in xarumahaasi ay deegaano u ahaadaan waxaa gundhig u ahaa ama buddhigo u ahaa ugaaska guud oo ay la taliyaan boqol qof boqolkaasi oo loo kala saafay shan afar waaxood oo min shan iyo labaatan ah shan iyo labaatan qofba oo guurti ana waxay ku aroorayeen ama ay qabanayeen howl loo idmaday ama loo darbay oo ay u hayeen bulshadaasi shirgudoonkooda guudna wuxuu ahaa ugaaska sidaasi ayay ummaddaasi in badan ku soo caanamaalaysay iyagoo diihaal iyo daranyo iyo dhibaato badan ay dagaaladii ka soo gaareen weliba la tabanaya ayay sidaa u noolaayeen gurigan marka maanta gurigan maanta la yegleelayo oo dad badan ay ka masuugsan yihiin ama dad badan ay la anfariirsan yihiin ama dad badan ay leeyihiin maanta looma baahno waa guri la doonayo in dib loogu hayaamiyo taariikhihii milgoonaa ee hadda aan ka soo sheekeeyo iyo kuwa ciiddaa ka badan waa guri la doonayo inuu noqdo madxaf lagu kaydiyo sooyaalkii ummaddan ay lahayd ee geeska afrika ku lahayd waa guri la doonayo in lagu kaydiyo agabkii loo adeegsan jiray dagaaladaasi hadda aanu ka warrameyno waa guri ay fariisan doonaan dadka ummaddan u taliya oo kala degan maanta saddex waddan jabuuti soomaaliya iyo etoobiya taasa markaa waxa ay keentay in la yagleelo qasrigan qiimaha badan leh ee aadka u ballaaran lagana yagleelo magaaladaasi su-aalaha qaar waxay leeyihiin waay meelaha qaar sida magaalada saylac ama lugxaya ama borama ama nabaaxiga gabile ama wajaale maxaa looga samayn waayey gurigaasi taasi waa su-aal iyadana mudan in laga jawaabo laakiin waxaan u dayn doonaa dadka ama hay-adda gacanta ku hayso su-aashada labaad aan ugudageli doona waxa weeye yaa ka faa'iidayo kolka la dhammeeyo inta aan faa'iidada u gelin waxaa jira xarunta marka laga hadlayo sidaan hadda soo sheegay xarumahan waxay lahaayeen aan soo sheegay taariikh aada u fara badan laba tusaale ayaan soo qaadan doonaa ugaas nuur ugaas roble oo ahaa ugaas nuurkii labaad ahaana ugaaskii ka tegay dhaxal aada u fara badan oo mid taariikheed iyo mid siyaasadeed iyo mid hogaamineed ah waxa uu lahaa xarumo guurguura waxaanu qayb ka ahaa dagaaladii geeska afrika ka socda ayuu qayb ka ahaa isagoo in badan ka hortegay abasiniintii doonayay inay dhulka kusoo fidaan waxaana xasuusannahay dagaalkii weynaa ee la oran jiray jalanqo ee laga qoray buuggii la oran jiray xarar wareysa oo qoray ninkii masriga ahaa taariikhdii ugaaska iyo qaabku dagaalada uga qayb galay ayaa halkaa lagu kaydiyey waxaa kaloon xasuusannahay oo inta badan taariikhdu xustaa afartii kun oo ciidan ee maalintii xarar lasoo gelayay jabkii xarar ee ugaaska uu halkaa geeyey iyo wixii halkaa ka dhacay taariikhahaasi waxaa daba socda ugaaska oo ahaa ugaas inta badan ka shaqeeyo nabadda geeska afrika beelaha soomaaliyeed ee dir iyo daarood iyo hawiye nabadayntooda oo ka dhacay buurta gurays ka dhacay dooxa faafan ka dhacay daroor ka dhacay meesha loo yaqaano maanta loo yaqaano ee buurta dhagaxa ama dhagax buur mid kaleo isagana ka dhacay qabriga daar ee maanta loo yaqaano qabri daare meelahaasoo dhan dadkaasi markaa sababaha loogu soo hiranayay ee ay arrimaha u qabanayeen ee dib heshiisiinta walaalaynta bulshada soomaaliya ay u sameynayan waxay ahaayeen dad sal leh oo meel degan salkaasi iyo meel deganaashahaasi waxay keentay in dad badan kusoo hirtaan dad badan oo firxaday inay dib usoo noqdaan haddaba taasi ayaa arrintan daba socotaa yaa ka faa'iidayo ayaan markaa doonayaa inaan in yar dul istaago waxaa ka faa'iidaya cid walba oo geeska afrika ku nool ee danaynaysa wada dhalashada cadaaladda sinaanta walaalnimada wax isu ahaanshaha cid walba oo intaa danaynaysa ayaa ka faa'iidi doonto waxay isugu jiraan qoomiyadda soomaaliyeed oo beelo fara badan oo walaalo ah oo geeska afrika wada degan reer galbeedna wada ah ama gabalyaal ah ama ooga wada degeyn ah ayaa ka faa'iidi doono oo gumaystaha iyo dadkii dibidaabiyada wada ay kala fogeeyeen waxaa ka faa'iidi doono dadyooga iyagana nabadda la jaalka ahaa ee ku daabnaa bulshooyinka soomaaliyeed ee qayb ka ahaa halgamadii geeska afrika ka socday dadyoogaasi ay ka mid ahaayeen
قميدة عنفرتا ساهو بيتا أغو أورغبا أواشي تغاتورين هراريين أرومو إيو كوو بادن وكالي أومانتا لبداي أوواياه يوقتي يعني كساري برادودي أيا كميدة داتك كفايدو دونو داتكاسي وحي كسو هيران دونان أو أي ديب يعني أو يعني نولوشو دا أي ديب دبا عربين دونان غابكي أي أحايان أو وياشود سيدي لو دقال مجري وحي اللي سوها عدوغي لو وضالها غابكي لو وضا يالي نولكا سيدي محتقانا بقان وداكتا يقود وداكتا يقود وداكتا يقلاش وداكتا لو وضاها غيبتا وقود دم بيسا يعني دونيان كغفا يدستي برنامج كيان مانتا وحويان محاي محا وقتيغان كسو بيغي وقتيغان محا كسو بيغي لسمحا كوريغان يباهيديسا محا وقتيغان كسو بيغي سيدان لوضا سعنو جيسكا أفريكا وحالا مسيا هاي بقول كيسانو إيا بقول إيا شان إيا لباتان كيسانو اسكو العلينتا وحا أوسامي يا جيدي أما حيان حيان كاسي وحو السببا أما أوسامي يا داقالها سياسادا داقانكا إيو بلشادا وضا تال أما أود وداكتا dabadeena saameyntaasi waxay keentaa cimilo rog waxay keentaa dalan rog waxay keentaa digar ragasho in dadku ay ka guuraan qabaailada ay ahaayeen oo qabaailo kale u digar rogtaan iyadoo ay keenayaan ama ay sababayaan waxyaalo fara badan oo dabiici ah oo aadamaha ay la nool yihiin taas marka maanta waxay keentay isbeddeladan imika sunsumaya ee socda ee hadaba Itoobiya gudaha ka socda qayb ka mid ah ayaa abuuray in dhismahan dib loo yagleelo iyadoo la doonayo in la raadsado magaalooyinkii aan hadda soo sheegay ama xarumihii aan soo sheegay todobada ahaa iyo todoba magaalo kale oo la yiraahdo todobada magaalo ee dunsan ama qarsoon in la raadsado oo halkan ay noqoto halka geedka uu biyaha uga arooro saldhigii ugu weynaa ee magaalooyinkaasi iyo xarumahaasi halkii looga filkin lahaa baahida iyo ujeedooyinka iyo kajeedooyinka ayuu noqon doonaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa golaha ugaas raali ah oo marka la gartay inay ummadooda u yagleelaan xaruntaas qiimaha badan xarunta waxa kale ay anfici doonta daayarta qoomiyadan ku abtirsata iyo daayarta Soomaaliyeed ee iyagana jecel inay wax ku ogaadaan taariikhii hore waxaan tusaale u soo qaadanayaa qof kasta oo maanta degalka tago ama dhulka awdal taga oo Soomaaliyeed ama marqaati uu ka yahay waxa uu la kulmaa ama uu ku arka waxyaabo badan oo ay abuuyaashood ama ayuuyinka uga sheekeyeen ayaa iyo luka kula kulmaan waxa kale ay dareemaan dareen wadaag ka maqnaa muddo fog oo ama abuuyaashood ay luka ka soo hayaameen ayaa dareemaan qof kasta oo luka tagayna taasi waa uu ka marqaati kacaya gabagabadii waxaan ku soo gabagabeynayaa qof kasta oo Soomaalisan hor u sheegay oo wanaag iyo walaalnimada iyo horumarka jecel gurigan iyo dhismihiisa iyo waxtarkiisa wax weyn ayuu u yahay maanta waxa sara soo maray xaraarada dadka Soomaalida intooda ugu xumeyd ayaa hore soo maray waxa maanta jira dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaaga iyo walaalnimada aad u jecel laakiin ay duwayaha iyo waqtiga uu ku xindaaban yahay ama uu dabray dadka dabran qudhooda qayb weyn ayay ka noqon doonaan inay wax ka faa'iidaan golaha gurigan yani aan ka sheekeynayo imika ee qasriga ee laga dhisay magaalada Jigjiga waxa kale oo iyadana qayb weyn ka beelaha walaalaha ee yaala deegaanadaasi gobolka maanta faafan loo yaqaan oo runtii wax badan ay ka dhaxeeyaan oo taariikha wax badan oo isku gabraarasha wax badan oo isku hilbadirra ay ka dhaxeeyaan laakiin mugdi uu kala dhax dhigay gumeystihii cadaa iyo kiimadoobaba ayaa iyagana qayb ka noqon doona inay ka faa'iidan gurigan barnaamijkan gaarka ah maanta inta ayaan ku soo ameeri doonaa waxaanan idiin soo bandhigayaa barnaamijkan anigoo Suuxi Abroone waxyaalaha waxtarka u leh bulshada ogsoonow qabiil Soomaaliyeed horumarkiisa waxay qayb ka noqon karaysaa ama ay qayb ka tahay qabiil walba oo Soomaaliyeed inuu wanaaga gaaro wanaaga waa la wadaagaa xumaantaas lama wadaago wax kasta oo qabiil Soomaaliyeed uu wanaag u sameeyo wanaagaasi wuu firdhaa oo dabadeedna wuu filkaa oo dabadeedna wuu fiilaa dabadeedna wuxuu gaaraa qabiil kasta oo Soomaaliya ayuu gaaraa waana wan lagu soo hirtaa laakiin xumaantu waa ninkeeda marka waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Soomaaliyeed in bulshada Soomaaliyeed waliba gaar ahaan dadkii halgan soorka ahaa qabaailada Soomaaliyeed
ee halgan soorka loo yaqaano ee halganka seeska uu ahaan jiray inay dib u yagleelaan waxyaabihii ay ku faani jireen ama ay ku dhaadan jireen barya qaarkood. waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.